wada channelkayga Yasmin Siyaad maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago muddo dheer kadib ismaanan arkin waqtiga ii saamixi waa inaan soo geliyo video marka hadda waxaa idin la wada maanta in wada make upka meel ku ridi kartiin oo maxaa la dhahay boorso yar oo qurux badan oo silki ah oo yariis waaye marka aad iyo aad u fududahay waa sameysan kartaa qof kasta sameysan karto maradan yariista oo jabka yar oo silki ah aan waxaan ka sameysanayaa boorso yar oo aan make upka ku aruursan karto make upka kaliya ma ahan wax kasto yarooti ah oo adii ah sidoo kale hadii xataa jewelry-ga gashan kartaa wax kasta gashan kartaa t-shirt yar iska gashan kartaa mobilkaaga dhex gashan kartaa wax kasta u isticmaali kartaa marka hadda warqada oo caadiga oo maaragtay printerka loo isticmaalo caadiga ah aan u isticmaalayaa warqadaas saaraya maadaama ay afar gees leedahay ay siman tahay warqadaas saaraya marka waxaan isticmaalayaa shinyeer yariis shinyeerku marka mid weyn oo dheer isticmaali kartaa oo warqada la eg hadii aad jeceshahay laakiin aan hadda kan yariiskana haystaa marka waxaan haystaa oo isticmaalayaa marka geeskaas ka wada jaraa waa soo dhameynaa jaritaanka marka aan soo jaro aan dhameeyo bas marka diyaar waaye kaliya waxay u baahan tahay hadda in aan dhinacaas hore shinyeerkana marka ku toleysid waa inaad afkiisa hoos aadisid meesha quruxda badan sidii hadhowdi kuugu soo baxdo marka waa kaas asaasa dhinac walba labadaas biin leh u baahan tahay waa soo tolaya marka saas soo tolo haddana marka soo tolo waa kaas dhinacaas kala haddana mar waa ka soo tolay meesha samiyadido waa ka dhinaca kala haddana ku laabaya waa soo tolaya waa kala fujinaysaa marka jabkan yariiskan waxaa u baahan inaad gacan ka sameysto marka aad rabtid oo kale inaad boorso camal ka dhigatid oo kale aad gacanta ku qabsatid oo kaleeto haddii oo kale mobilda ku ridanaysid oo kale haddii aad wax ku ridaysid lacag oo kale marka jabkan yariiskana aan inta laabo cabir makaaga baahna qiyaas leh waa bas saas hadhowdi gacan uga dhigaa sida hadhowdi meesha ku dhex tolaa marka aad arki doonto sida loogu tolo doono waana si waa fududahay boorso aad iyo aad u fudud waay mana kaa rabtay inaad cabirtid Yasmin la dhaha wax kasta waa fududiina dhaha laakiin mar walba waxaa fiican wax markaa sameynaysid inaad dadka mataqaana aad negative-ka horkeenin oo tiray way adag yihiin mar walba waxaa fiican in ahaatid qof oo positive ah marka ani waa jeclahay inaan wax kasta way fududii idin dhaho sida marka waxaan rabaaba inaad baroobaysiin oo tijaabisiin so waa gada kartaa way fududahay laakiin mar walba waxaa fiican waxa adi aad samaystid way aad u fiican tahay iska fiicanta activity-ga marmarka qaardaa waxeen oo kale inaad qabatid wax ku mashquulshid mashquulka badan aad oo maskaxdaada ugu fiican yahay inaad mashquulisid marka hadda waa kaas waa kasoo soo tolaya marka soo tolo jabka yariiskana dhexdan ka gelina hadhow marka aan tolo dhinacyada uga soo tolaya waxaa rabaa inay boorso camal noqoto markaas dhinaca kasoo tolo arkaysa siday kusoo baxdo waa ka hela aniga wax kasta ku deeqay barfuuna iyo deeqay iyo angeliya aad arki doontid waxyaabo badan aan mataqaana ka soo baxayaan ku dhameesh oo aad gashan kartid boorsada waa boorso yar oo yariis u maleysaa laakiin way dhaxday ka weyn tahay marka hadda waa kana meeshaas kala haddana ka soo talaa meeshaas ujeedada waa gadini haddana waa soo talee marka dhinacaas ka soo tashid aad arki doontid sida dhexda ka noqoto marka way iska fiican tahay haddii aad harqaan taqaanid oo kale qofkii harqaan yaqaan oo kale wuu sameysan karaa haddii hataa duni cirbad adagta horta sida loogu waxeeyo laakiinse waa kana hadda sidee noqonaysana waa kana ujeedido boorsada camale buu eg tahay hadda wax oo dhexda saas u kala qaada waa kaasa ujeedaa bustanka jabo marka hadda waa kaasa dhexda saas ay quruxda waa daba kale inaan kala furaa rabaa oo geesaha haddana meesha ma arkin oo kore qaabka idinta silaa iga wareere meeshaas kore ma aragtay aan rabaa inaan kor haddana aan tulitaan yariiska ka maray sida oo ay bushbushka uga degto ay u noqoto wax siman ma fahanti gadaalna maadaama hoos uga soo tasho korna waxaa fiican harqaan yariis ka marisid siday u degto marada marka waa soo dejina haddana oo hal mar marina kan kalena hal mar marina doonaa markaas idin haddana waa arkaysiin siday kusoo baxdo siro oo easy kusoo baxaysa oo qurux badan because haddii aan meesha aan ka toli lahayn ma degi lahayn ma fahmino waa boorso yar oo cajiib horta aad iyo aad u fiican tahay wax walba inaad baroobaysid weligeena ma sameynin bal idinma sheegay waa markii igu horeysay aan isdhahay bal sameey iyadoo mataqaanaa silki ah badanaa fabrikada badanaa laga sameeyaa laakiin maanta wayba igu soo dhacdabo inaan ka sameeyo maradaas oo silkiga ah boorsadana wax walba ku ridi karta saa idin sheego wax walba hadda waa kaasa waa soo dhameynaa dhinacayaas ka soo tolooyaa
marka dhinacaha kasoo tolo waxay noqonaysaa aan ku dhahay boorso laga yaabo cajiib anigaaba la yaabo tolaayo markii ugu horreysay ayadoo dhan wallahi quruxay igu soo baxday maasha allah leesma xastee wax kastaana ku ridi kartaa wax kasto hadda wax yar kadib ii hara waa dhameynayaa markaan dhameeyo natiijada waa arki doontiin laakiin waa boorso fudeed ee wax kasta baroobeeya haddaa harqaan taqaanid tijaabi yaa way fiican tahay inaad tahay qof mataqaana oo camal haysto mashquul wax oo mataqaana oo wax hadii aad ka heshid inaad tijaabisid aad ay u fiican tahay waa kana ma jeedido kana ku soo haray kanaan tolaya ka markaa tolo yaa waxaan qaadanaa waxaan ay sheeg waxa u baahanahay bas biinka oo marakatay oo lagu xirto kokorada lagu dulciyo maaragtay oo lagu geliyo laastiig aan soo qabana hadhowda markaan tolo aan ku gadina waxaan isku dayay inaan ku xeeyo kan way ii suurtageli weyse ma fahante marka waa iska dhaafe maadaama ay marada dheerta hadday dhawaa lahayd way iisoo saari lahayd marka maxaa la dhahay waxaa ii fududaatay cirbad kana biinkana ii fududaaday biinkana kusoo saaraa marka biin kusoo saaro way ii fududahaysaa markaas ma fahante dhinaca kale u gadinay hadhowdii marka u gadis marada isku laabaysaa marka isku laabsatay maxaaba dhimanba waa ku tolay waa inaan ku dhex tolaa rabaa because marka make upka aan ku rito gacanta ku qaadan kartaa ma fahante gacanta meel xataa banaanka waa ku aadi kartaa haddii aad mataqaanaa ay sheeg boorsada kasoo dhex bixiyay sidoo kale ama haddii aad gacanta waxaa ugu yeela inaad qabsatid oo kale haddii aad rabina make up ku riditaa ka wadaa qofka sidoo rabo sida uu isticmaali karo kale meesha isku day inaa aan ka tolo haddana waa iska dhaafay bas kaliya waxaa sameeyaa le dhexdhexday ku fiican tahay dhexdhexaas hadda aan sameynaa ay ku fiican tahay isku day banaas u tolo laakiin waa iska dhaafay sidaas naftirkeeda raba dhinacaas inaan kasoo tolo dhinacaana kasoo tolo maradan saana iskugu laaba gacanay noqonay gudaha gelinay because da gudaha gelin kor hadaa gash waxaa la arkayaa tolmada mar walbana gudaha la geliyaabo marka saas hadda gudaha u gelinaa dhinacna geeskaasa ugu taray dhinaca kalena meesha ugu talaysaa marka haddii aan soo tolo arki doontiin siday kusoo baxdo labadaas dhinac biin iyo wax ma kaaga baahno waa halkaas dhinacaa kasoo talay markaa kaas kasoo tashid bas kana dhinacana ka tolaysaa isaga dhinacana ka bilaaba maadaama xarigan oo babaxaayo ma aragto oo silkiya oo sisikanayo waa iska soo talay waxaa ku aadinay tolitaanka meeshay ku dhammaato shinyeerka aa ku aadinay because maxaa rabaa inay meesha banaanaanin yaa maradana hoosa gacanta ka geliya sidoo kaaga dhaqaaqin oo si toos ay kuugu aado marka waa saan haddii aan usoo tolo dhinacahaasiitiya waxaa soo haraayo marooyin maradana waa ka jaraa ma fahmin waa kaas dhinacaada waa oo xariga ku jiro way tolan tahay dhinacaas kala hadda tolayaa marka wax badanna soo waqti badanna waa kala maqneyna soo ma gelin video marka wax isku daya inuu videoyaal kaleeto oo idin faa'iideynayo oo idin soo geliyo hadduu waqtiga ilaahay ii saamaxo insha allah mar walba waa jeclahay inaan wax soo geliyo waqtigaanan ii saamaxaynin qof ilmooley haddaa tahay waqti badan ma haysid marka waa kaasa dhinaca kalena waa ka jarayaa war boorsay kusoo baxda aan ku dhahay ma laga sheekey karaa ku dhaha haddii aa videogeyga ka hesho oo wax ka faa'iiday sii sheer garay dadka asxaabtaada usii sheer garay siday ayagana uga faa'iidaan haddii ay igu cusub tahayna kusoo dhawaaw janaalkayga subscribe saar sida u noqotid qof ku xiran oo wax soo geliyo waa ogahay waqti inaa u yeelo waayo si dadka igu xirnaadaan waan u yeeli doonaa hadduu alla ii saamaxo marka waa kana boorsada saane diyaar u tahaan ku dhahay wax kasta ku rida karta kaama dhaceyso waa aad iyo aad maxaan ku dhahay shiirkaasi taa ana hadda buraashadeedii wixii sida waxa ka wadaa waxa idin tusinaya waxaa waaye sidee wax kasta u deeqayso wax kasta deeqaysa ay geli kartaa oo aad is leedahay maxaa la dhahay waa gasha kartaa wax kasta lacag gasha kartaa mobile gasha kartaa war barfuun xataa ma dhaafin aan ku dhahay wax kasta waan geliyay job wax kasta baante wax kasta ku aruursan kartaa markay war idin ku daalinin waana ku mahadsantiin daawashadiina waxaan rajay doonaa inaad videogan aad iyo aad uga heshiin waana ku mahadsantiin daawashadiina videogiisa xigo aan is arki doonaa insha allah waana mahadsantiin dhammaantiina